هيئة مارينتا موسيبوين كقرن كصوماليات الصدمها ايا مانتا مغالوين كعمارة ايو اسيلة اي دولد قبلات كقل مدوغ ايو تولوين ككوحيران او بلوين كهورة لغا ساري عالشبابة او درتاي شيحنات قرقار اه تاس او لوغو تلقليه بلشدة كونول او اي ساميين اما سامينتا اي كسو قرتي دادات كا النينو سيدو كلي بلشدة كونول قوباهن هوري لغا ساري عالشباب وحا اي وجه ايان حالد ادقو او رنك بن ادن نمدا gargaar kan ayaa gaaraya 40 tan waxaana uu ka kooban yahay raashin iyo timir agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda sodma saara cali yusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan waxaan joognaa baqarkii hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo aan ka direyno mucaawino ku jeeda galmudug macaadiraasoo kan ahaan 40 tan ah una dhiganta 5000 oo kartoon oo timir waxay u socotaa goobii daadadka iyo fatahaadaha ilinada ay ku dhufteen iyo goobii laga xoreeyay qawaarishta laga xoreeyay ay u socdaan waxaana ku wareejinay oo wakiil uga ah gudoomiyaha rugta ganacsiga galmudug cabdiftaax oo ay wakiil ka soo dhigtay ee dawladda galmudug macaawinadan oo ka kooban timir sida la ii sheegay kuna socota deegaanada galmudug een hay'adda maareynta masiibooyinku waxay mar walba u taagan tahay inay gaarsiiso goobii dagaalada iyo fatahaaduhu ay ka dhaceen bilowna ma ahan waa markii labaad oo halkaan laga raro macaawino u socota galmudug mana ahan mid intaan ku eeg way sii socon doontaa gudoomiye intaas in ka badan ayaan diyaar u nahay inaan u dirno ka deegaan ahaan galmudug galmudug waxaan ka rabnaa gudoomiye in macaawinadaas loogu talagalay ay u gaarto goobihii loogu talagalay si maaragtay waafaqsan nidaamka qaybinta cunooyinka gacan aaminahay ku jirtaa waa ku kalsoonahay boqolkiiba boqol in ay gaarayso deegaanadii loogu talagalay gudoomiyaha rugta ganacsiga galmudug cabdilfataax cali cilmi ayaa u mahadnaqay hay'adda sodma waxaan ku suganahay kaydka sodma hay-adda maaraynta masiibooyinka waxaa garabka iga taagan sahre cali yuusuf oo wakiil ka ah hay-adda sodma iyo anigoo ah cabdiftaax cali cilmi gudoomiyaha rugta ganacsiga galmudug wakiilna uga ahaay dowladda galmudug inaan ula wareego deeq 40 tan ah oo la gaarsiinayo dadka deegaamada la xoreeyey oo galmudug si gaara nawaaxiga camaaro iyo wasil iyo intaa aagga tuulooyinka u dhow deeqdaas oo gaaraysa 40 tan oo timir ah kana kooban 5000 oo kartoon waxaan la wareegnay maanta deeqdaas waxaa hadda agtanada taagan oo meesha aan taagan hadda ka socda rarida alaabtii oo laga raraayo deega meeshii laga raraayo kaydkii sodma laga raraayo arrintaas si guul leh ayay noogu dhacday waxaana rajaynaynaa ilaahay inuu maaragta nagu guuleeyo oo alaabtaasoo maaragta badqabta oo gaarsiiyo dadka loogu talagalay markii meeshaas la geeyana insha allahu riboodkeeda sidaan u kale ayaan usoo gudbi doonaa hay-adda sodma ayaa ka go'an caawinta iyo gargaarida bulshada soomaaliyeed waxaana maalmihii ugu dambeeyey gargaarkii ugu badnaa hay-addani ay u dirtay deegaanada hirshabeelle jubbaland iyo koonfur galbeed zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho